inta dhigoolayaasha ayaa laga xusay magaalada Hargeysa munaasabadan oo si harsan loo soo gaasimay waxa ka soo qayb galay marti sharaf dadweyne fara badan iyo badiba dadka naafada ah ee qaybahooda kala duwan munaasabadan ugu horeyn waxa ka hadlay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka wadan Xirsi Cali Xaaj Xasan iyo marti sharaf kala duwan ankaba halkan ka ballanqaadaya ballanqaad gaara wixii aan halkan ku arkay iyo baahiyadiina iyo halka ay marayaan inaan qoraal gaara ugu gudbin doono madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ama aniga khusus ama iskala qusayso iyadoo qoraal oo urursan baan qorayaa salaam kadib waxaan runtii aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa korna u qaadayaa garowsanaynaa leenahay waa gar in warka dhagoolayaasha la maqlo dadka dhagaalka naafada in la maqlo warkooda iyo fariintooda oo maanta ah maalintoodii boodhkoodana ay ku qoreen in warkooda la maqlo waxaan dii leeyahay kooxda maxkamadaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka madax muuqato dadkan maqalka naafadii anigu waxaan qaatay lowga waxaan anigoo ku hadlayaa magaca jaamacadda Hargeysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xafladan ay qabsoontay maqalkeedu uu in badan baan maqlayay xafladan la qabanayo waan ku hambalyaynayaa ururka sida quruxda badan ay u soo agaasimeen iyo mustaqbalkeena wax la qaban doonaan sababtoo dadkani waa dadkii waddanka lahaa xaq bay u leeyihiin inay waxbarasho helaan sharcigeena uu dhigayaa dastuurku u dhigayaa qof kastoo muwaadin ama ha noqdo mid dhagaqaba ama mid aan dhagaqabina xaq bay u leeyihiin waxbarasho helo xaqaas waa waajib dowladda saaran inay siiso oo u diyaariso marka runtii waxaan aad u rajaynayaa dadka kale naafada ay iguna jira dad badan naafada jira dhowrayaashi bay iguna jira dadkaas markaad la kulanto runtii qaar badan aan la kulmay iyaguna duruufo adag bay ku jiraan aynu arkaynay mujtamacayna kala soo bandhigaan soo bandhigayay aad bay ku mahadsan yihiin dadka waalidkii soo barbaariyay dadkan aad bay u mahadsan yihiin waxaan leeyahay ballanqaadku in mujtamaca iskarab taagno hadday noqoto indhaha iyo hadday noqoto dhagaha iyo hadday noqoto lugaha intaba inaanu caawino annaga ka jimcida raxma waxaan maleya ururka kulantay caawiyey waxay yidhaahdeen intaasoo urur baan u tagnay oo khayri ah annaga jimcida raxma khayri adoon nahay waan barbar taaganahay mar walba barbar taaganahay waxaan ururka sooda aniga oo magacayga maxamed yuusuf ibraahim faacul ku hadlaya iyo mulkiilayaasha bankiga premium bank iyo maamulkiisaba salaan idinka sidaa iyo hambalyo in sanadkii labaad aad xafladiinnii qabsataan ama xuskiinnii ood caalamka la mid noqotaan waxaan idin leeyahay wejiyadiina quruxda badan waxa halka ugu muhiimsan qofka bini'aadamka wax weeyaan qalbiga ilaahay ma eego muuqaalka ama jasadka wuxuu eegaa qulubta ayuu eegaa idinkuna waxaad haysataan araggiinnii iyo quluubtiinniiba waana halka ugu muhiimsan qofka qalbigiisu hadduu shaqaynayo waxaad leeyahay dadaal sameeya halkaa ka sii wada bankiga keliya ee maalinka maanta aad soo abridge garayseen idinka soo aqbalay waa premium bank waxaan leenahay waxba idinkuma naan tarin albaabka premium bank uu idin furan yahay waa maxamed xuseen ibraahim zamni